dulida dacladeeda dumarka xanaaqooda ayaa kurdhay taasi waa sida ay sheegtay b b c-da toban sana oo ay baaritaan ku sameynayeen in ka badan boqol iyo konton waddan gulab oo ah shirkadda samaysayra iyo arruurinta

xaaladdu like wey cakirneed niyad jab hoose oo sii kordhaayay ayaa jiray taas oo ugu dambayntii uu xanaaq xun noqday marka dumarku xanaaqaan waa ay waalan tahay ayaa la yidhaahdaa waxaa markaasna laga <laughs> filayaa <laughs> in aan caadi ahaano haddii kale waxaa jiri kara cawaaqib taasha iyo jaqwelin waxay wadaan barnaamij loogu magac daray daawaynta xanaaqa halkaasoo isku keeneen haweenka adduunka oo dhan si ay uga hadlaan <twitchester> <whe collapses> wax kastooo iyaga ka xanaajiya dabadeed way qayliyaan marka la gaaro qaybta kaylida haweenkani waxay ku qaylinayaan meel kasto labaatan ilaa soddon daqiiqo oo toos ah celcelis ahaan caradii waxay horseedaysaa isbeddel weyn waxay muujinaysaa awood marka tani waxaan u malaynayaa inay tahay cadaadis dumarka bulshada uga imaanaya si haweenku aysan u isticmaalin hubkaas dunidoo dhan hadda labada kun labaatani kooda dumar badan ayaa sheegay inay dareemayaan caro marka loo eega ragga farqiga wuxuu ahaa boqolkiiba lix dhibcood laakiin meelaha qaarkood sida hindiya kambodia bakistan iyo morocco farqiga ayaa ahaa mid aad u weyn hindiya waxay ahayd boqolkiiba labiiyo labaatan waxaa la arkayaa laba kun oo qof oo ka soo baxaya xafiiska waxaad arki doontaa nidaamka oo iska degan laga yaabay in ay aadaan goob lagu shaaheeyo oo ay sheekaysanayaan halka aad arki doonto haween ku degdegaya baska ama tareenka waxaa soo badanaya dumarka waxbaranaya oo shaqaysanaya oo iyagu u madax bannaan dhaqaalahooda marka khilaafka ka dhex jira nidaamka aabaha ee guriga iyo dumarka la xoreeyey ayaa keenaya carab badan laakiin waxaa laga yaabaa in caradan aysan ahayn wax xul dumarkani waxay leeyihiin waxaan hadda awoodnaa inaan dhahno maya si dhab ahaantii ay ugu adeegsadaan xanaaqooda inay isbeddelku keenaan